laftarkeenu waxa weeyaan marka aynu af Ingiriisiga doonayna inaynu baranno de waxa weeyaan waxaynu ka baranaa inta badan isagoo jajaban maxaa ugu wanaagsan ee idin faa'iideynaya inaad af Ingiriisiga si qurux badan ugu hadashaan the most important thing waxa weeyaan horta inaad adigu isku kalsoonaatid waayo haddaanad ku kalsoonaynba inaad wax baran karaysid ama aad laajad baran karaysid weligaa ayaa laha ma baranaysid number 2 practice baa loo baahan yahay practice-ku waa maxay waxa weeyaan intaad muraayadis hor taagtid waxaad la sheekaysata muraayadiyo waxaad eegtaa dibnahaagu sida uu eriyaasha u yeedhinayo maxaan ku bartay af Soomaaliga markaan baranayay aniguba markaan isleeyahay wuu yidhi baan oran jiray way tidhi masaa la yidhi ma nin baad sheegaysaa mise gabadh saan dameeya nin saa la oran jiray maaha wuu yidhi de way tidhi ha odhanina dadna intaan afkooda eego ba muraayadda isla hor taagi jiray markaasaan eegi jiray siduu erigu ka soo baxayo afkayga wuu yidhi way tidhi dibnahaagu waa completely different ma ogtahay he said she said markaad leedahay dibnahaagu dub bay u noqonayaan he said markaad tidhaahidna dibnahaagu horey u soo baxayaan marka I believe me waxa weyn waxaaya fara badan bay aniga ii faa'iideysay number 2 waxa weyn akhriska buugaagta akhriskoodu waxa weeyaan muhiim aad iyo aad u muhiim waayo waxa weeyaan eriyaal fara badan oo aanad maxahayd ku maqlayn iskuulkii aanad duruusta ka maqlayn baad buugaagta ka akhrisan karaysaa midka kale waxaad ogaanaysaa sida ay iskugu xidhiidhsan yihiin marka inaad buugaagta akhrisatid leafletska akhritid waxa weeyaan wax aad iyo aad u muhiima number 3 waxa weeyaan practice asxaabtaada ee iskuulkaad wada dhigataan meel wada fadhiista su'aalo isweydiiya jawaabta isku celiya marka iyadu ha ku jawaabto su'aasha ku weydiisa adna af Ingiriisi ugu soo jawaab maxay taas u keenaysaa waxa weyn practice fara badan baad helaysaa waxa weeyaan waxbarashadu maaha today waxbarashadu waxa weeyaan waa waxa noloshaada dhisi doonta laakiin maxaa looga baahan yahay waxbarashada maaha just inaad maxay shaqo ku heshid way anu waxaan maqlay habla fara badan oo leh waan baranayaa laakiin jaamacadda markaan dhameeyo waan iska daynayaa why for what reason baad iskaga daynaysaa because waan guursanayaa carruur baan yeelanayaa jaamacadda igu filan let me explain haddaba jaamacaddu waxa aad u baahan tahay inaad masterskaaga iyo PhD-gaaga ku gaarsiisid even haddaanad ku shaqaynayn maxay faa'iido kaaga noqonaysaa waxay faa'iido kaaga noqonaysaa carruurta aad dhashay inanta aad dhashay markay aragto hooyadeed oo wax baratay iyaduna waxay doonaysaa inay levelka sii sarreysa ay gaadho waxay doonaysaa inay adiga ay maxahayd ku barakiciso oo ay maxahayd ay halkaad joogtid ma halka kale ay gaadho maxaad keenaysaa iskuulkii baad markay ka timaado waxbarashadii baad kaabaysaa oo waxaad oranaysaa maxaad maanta soo akhrisatay maxaan kugu caawin karayaa marka waxa weyn adiga laftarkaagiba iskuul labaad ku noqon karaya inamadu laftarkoodu waxa weeyaan I know idinku waxaad u baranaysaan waxa weeyaan inaad shaqaysataan oo xaasaskiina iyo maxahayd aad masruuftaan but that's not all waxa kaliya u baranaysaa maaha inta mana aha inaad af Ingiriisiga hablaha ku shukaansataan inaad u barataan mana aha inaad maxahayd u barataan inaad maxahayd shaqo kaliya aad maxahayd ku heshaan for what reason ana ku sheegay waxa weeyaan aabo has a bigger responsibility to his child than the mother sabab wiilku markuu yar yahay wuxuu ku soo barbaarayaa aabaha siduu u socdo hadduu aabuhu
aanu ahayn aabbo isagu taagan oo 24 saacadood daba socda ilmihiisii de wiilku hooyadii kaliya kuma maxahayd aflaxayo he needs inuu helo aabbo wanaagsan oo taageeraya oo daba socda oo maxahayd wax tusaya oo example u noqonaya imagine haddaad imaka aad noqotid a PhD holder inankaaga faa'iidada aad u samaynaysaa waa maxay waxaad u faa'iidaynaysaa number 1 waxaad asluubtii buu adiga kaa baranaya waxbarashadii aad baratay buu kaa baranaya sida aad isku dhistay buu kaa baranaya wuxuu ogaanayaa raxmadda aabbo iyo wanaagga aabbo wuxuu yahay isaguna muxuu noqonayaa aabbo wanaagsan oo aabbihii maxahay tallaabadiisii ku tallaabsanaya marka dhalinyarada weliba inamada hablaha maaha inta badan hablahan la hadlay maanta inamadan la hadlaya inamada waxaan ula hadlayaa inamow inta tahriibta waxa ugu badan inamo inta jaadka cunta waxa ugu badan inamo inta meelaha fadhfadhida ee hablaha haleynaya ee intay shaad aanay lahayn soo gashadaan iyo surwaal aanay lahayn soo ammaanaysta baabuur aanay lahaynna soo kaxaysta telefoonkana xabiibi dabadaan ku taaganahay waa idinka ka tobacaarada intuu soo deetanaysa soo giijiyo dhexda dhiidda ka soo xidho dabeetana tallaabada yare shalakhda ah daa u soo gura ay inantu markay sidaa u jaleecdo tidhaha waaw wallaahi malaha kanuun bay dhaqi karaya waxa lagu ku dhaqayaa ma jirta intuu sitaba saaxiibkii baa leh inamow idinkaa u badan inta WhatsApp-ka iyo Facebook-ka halkaa taagane intuu soo maydho isa soo giijiyo raislaha tagi u dhag iskaga soo siiyey dabeetana weji aanu lahayn halkaa soo dhigta dhab I am Mr. Chamac waxaan ahay I am an engineer I earn so much money I have a car I have a house I have this one I have that one din dan Facebook ku soo dhiga habluhu markay arkaan yaraan Mr. Chamac wallahi baabuur buu haysta kanoo haysta waayo waa idinka inamow marka waxaan idin leeyahay waa beenta iska daaya war hablaha luminaysaan iska daaya war baabuurta aad ku khawaysiinaysaan ka daaya taasu ogow midna waan idin sheegaya markaad adigu mid been u sheegaysid waxa laga yaabaa aadna walaashayna been loo sheegayo marka u tudha walaalihiin nabsigu maxahayd ma fogo bariga hore waxa la diin buu soo raaci jiray wallahi maanta imaka farduu soo raaca oo marmarna baabuur buu soo raaca marka nabsigana iska ilaaliya mid labaadna waan idinku sheegan idinku soo khatimay marka aad guursataan inamow maanta inamadan u saaranahay markaad shukaansanaysid ba waadiga halkan xabiibti I love you how are you I miss you war markaad guursataan maxaa ku diiday nayahe cuntadii ma keentay nayahe dharkii ma imaydhay war nimanayaho caruurtayga celi kan kale iyale war xabiibti macaanti meeday wax ma idin sheega qoys wanaagsan waxaad ku noqonaysaan marka aad xabiibtida aad ku soo gelisay aad ku dhaqdid habeenkii markaad casho geynaysid markaad shugaansanaysid aad soo dhawaysanaysid markaad guursatidna waxaad tidhaahaa macaante caruurta ka soo dhexbax iska soo bedelo ina keen waan ku casho geynayaa nolosha macaan inamadaa sameeya inamow
inamadaydii baad tihiin carruurtaydii baad tihiin waxaan idinka jecelahay ma jirto qoys wanaagsan oo qurux badan oo dhisan oo farxad ku waara ee ubadkooda soo kordhiyana aad iyo aad baan ugu farxaya ilaahay ha idinka dhigo kuwa xaaskooda u sabra carruurtoodana u tudha naftoodana ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa hayd ku xidha inta technology-ga barataa baan doonaya inaan wax yar u sheego technology-gu maaha telefishinka yar ee la hagaajiyo iyo computerka yar ee la barto maalin dhaweyd waxaan ka dhagaysanayay oon daawanayay maxaa telefishinka nin soo saaray inaku balka waran daaraheenna marka aynu dhisayno waxaan 120 meelood baad arkaysaa halkana yara xoqxoqana halkana daartii baanaynu si wanaagsan u dhisay imaka waxa soo baxay nin cajiib oo yidhi waxaan sameynayaa daar 20 dabaq ah 20ka dabaqba dabaq walba isaga ismaamulaya imagine dabaq walba isaga ismaamulaya muxuu isku maamulayaa computer yar buu leeyahay computer kaasa dabaq walba maamulayso markuu doonayana xaggaas uu jeedinaya markuu doonayana xaggaas uu jeedinaya kii kalena isaga ismaamulaya hadduu doonana saas uu taagnaanaya haddii kalena uu soconaya cadceedu la soconaya bal imagine 20 dabaq iyo 21 dabaq oo iyagu ismaamulayaan oo ay midna sidaa u wareegaya midna xaggan ka wareegaya midna taagan yahay miyaan ahayn cilmi ajaayiba cilmigaas oo kale dhalinyaro baa la idinka baahan yahay inaad cilmiga iyo cilmi ka wanaagsanba iyo fikir ka wanaagsanba aad keentaan insha Allah hablaha ku soo khatimaya waxaad moodeen inaan iyagu haysta idinkana waan idin haysta qoysku maaha nin waa nin iyo gabadh qoysku laba weeyaan waa lamaane weeyaan markaan inamada leeyahay idinku been ha u sheegina idinkuna been ha u sheegina sababtoo waynu sognahay idinkuba markaad u baxaysaan hebla mariyan ha in adeer diricii quruxda badnaa casaamaadisiin ha ho in adeer ha $5 wajiga ku soo sameystaan dag iskaga soo siiyaan hebelku waalaysi down adiga oo nooc kala baad jaamac u tagaysaa jaamacna isagoo nooc kala buu ku imanaya waa la iskuursan maryana waxay noqon doontaa maryam jaamacna wuxuu noqonayaa jaamac de laba aan iskaraninba meesha iskugu yimi isaguna wuxuu leeyahay naynantii quruxda badnayd ee odgooneyd ee jinta ahayd ee janta ahayd meeda adna waxaad leedahay jaamac ha waa maxaa qalaafahan iyo qalloocan iyo noocan kaa soo baxay marka hablow waxa idinkana la idinka doonaya jaamac markuu yimaado uu guriga kuugu soo galo waji kabaha ka horgeyni xageed ku maqnay xageed taagnay hadana حبيبي سوكا حبيبي محن كوكانا حبيبي سكقبو أرد صوميدو ما يذكر اللي يذكر